بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ينسوا دواذا إن شاء الله مالي ونكسن إن شاء الله. مقال كان أنا دين سوضوه مقال عجيبة نبهانتي عيوان كيسين وحوية هاي عارضك أما شيدانك أما خادم السحرك أما خادم العين أو الخادم اللمسة يعني شيدانك وأذيقا يا سحرك أما حسدك أما إيشا أما اللمسة جينك كتابتي أو مركاسي وحكوس وبندقا يا أو كتسين يا تلمامو ama ishaaraad oo kuugu sheegayo inuu rabo inuu jirkaaga ka baxo yaani jirkaaga ka baxo laakiin uusan aboodi karin yaani laakiin ma aboodo muxuusan u aboodeynin yaani ma aboodi karo inuu jirkaaga ka baxo laakiin wuxuu rabaa inuu jirkaaga ka baxo yaani shaydaanki ama sixirkii ki ilaalinayay ama ki xasidki ilaalinayay ama ki isha ilaalinayay wuxuu rabaa inuu jirkaaga ka baxsado inuu ka cararo inuu ka baxo laakiin hadana ma aboodo maxay tahay marka muxuusan u aboodeynin insha Allah muqaalkan kuugu sheegi doonaa tilmaamaha marka amriyooyinkaad arkaysidna waa ku sheegi doonaa insha Allah laakiin marka koowaad walaalayaal muqaalka like no saara ilaahay dartiis insha Allah muqaalka qofal bal like u saaro oo share gareeyo saaxiibada saalo wadaaga groupyada inta awoodi kartaan insha Allah taala addalu ala alkhayr ka fa'ili wana gadaad faafiso qof xanuunsan ama calaamadahan u baahan adaad u gaarsiido ajirka waxbaad ku leedahay maasha Allah idinkum ba gaarsiya marka xigta walaalayaal aan ku salino nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid bismillah hadaba walaalayaal waxaan dhahnay caaridka ama yaani shaydaanka ama yaani wuxuu rabaa inuu jirkaaga inuu ka baxo yaani wuxuu ku soo diraya tilmaamo asbaabtan waxay tahay uu jirkaaga uga bixi rabo haddana uusan ka bixi karin yaani adiga ayaa ah qof oo markaasi caabid lillaahi subxaanahu wa ta'aala qof alla ku xiran oo adkaaraadkii dhikrigii ilaahi subxaanahu wa ta'aala quraan akhriskii yaani qof jirkiisa taxsiinkiisa aad iyo aad u adag yahay shaydaan kan marka jirkaagi ku jiray adiga marka xaalad timid dagaal xoog badan quraan baad akhriyaysa isaga marka wuxuu ka baqayaa do jirku isku dayo inuu ka baxo inuu ku dhinto inuu ku dhibaatoodo inuu dhaawac ka soo gaaro yaani uu ka baqayaa sadartida tilmaama iyo riyooyin buu ku soo bandhigay ama waxa laga yaaba adiga waxaad isticmaalaysaa barnaamij ruqya sharciya oo sax ah yaani barnaamijka duu khaldan yahay waxba ma taro laakiin mid sax ah oo ruqya sharciya oo munadama oo nidaamsan oo tartiibsan ayaad isticmaalaysaa sadarteeda shaydaankii meelihii uu ootay gurihii uu dhistay yaani uqadkii iyo meelihii saldhigidu ka sameystay jirkaaga oo dhan ayaa burbur ku socda hoobiyaal baa ku socda gantaala ku socda yaani aayadihii quraanka dhikrigii adkaartii daawooyinka isticmaalaysaa ayaa burburinaya sadarteeda wuu baqanayaa oo wuxuu leeyahay meel aad ka baxdo male yacni wuu cabaadayaa adduu dhanka inuu soo baxo isku dayo yacni weerar baa ku socda yacni marka tilmaamo ku siinaya uu ku leeyahay yacni waan bixi lahaa ma bixi karo yacni adoo riyo ahaan kugu tusinaya ma fahamtay marka adiga ayaa ah caabid lillaah quraan akhriskaasa badan quraan akhriskaada badan adkaartada badan yacni dhikrigaada ilaahay subxaanahu wa ta'ala aad xusay sida badan qof oo adag ayaa tahay marka maba bixi karaba yacni meesha uu soo khaldamay yacni meel oo ayuu soo galay meel uu ka baxa male mise waxa waaye yacni adiga ayaa barnaamij cilaaji ah oo adag isticmaalaysa yacni barnaamijka waxa uu adiga mar walba hadii oo munadam aad si joogto u isticmaalaysid oo aad markaasi adkaartaada iyo dahaaradaada iyo taxsiinkaadu fiican yahay alla ku xirnaantaada badan tahay shaydaanka dee waswaaskiisa iyo faragelintiisa ay yar tahay barnaamijkaadana adag yahay yacni shaydaanka dee waa magaalo lasoo weeraray camal waay magaaladii uu deganaa oo jirkaada ka deganaa lasoo weeraray ciidamo xoog badan baa soo weeraray oo ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisa ka mid a marka wuxuu rabaa meel u qaxo meel uu ka baxo rabaa mana ka bixi karo haddaba maxay yihiin marka calaamaadka uu itusinayo waa lix calaamadood weeyaan lix calaamadood calaamada koowaad waxa waaye hadday kugu soo noqnoqoto yacni albaabka oo qufulan oo fulihiina yacni wuu qufulan yahay ma furi kartid albaabka adaa ku riyoonaa ma ogt albaabkii oo kugu qufulmay oo kugu xiran ayaad aragtay ama mise furihii oo lumay furihiiba iridda lagu furi laha ma leh wuu lunsan yahay meelaad ka baxda ma leh gurigii quful ayaa yacni sakatuurka ku xiran ama qufula ku xiran ama markaasi sanduuqii ayaa xiran oo alaabaad ka rabti inaad ka baxsato wuu xiran yahay gaarigaadii ayaa furihii ka lumay yacni waxba furihiiba kaa lumay yacni qufulkii wuu xiran yahay kan gaariga ha noqdo kan ganjeelka ha noqdo kan sanduuqa ha noqdo idan waxay ka dhigan tahay riyada hadday kugu soo noqnoqoto
haday kugu soo noqoto riyadaasi waxa ka dhigan tahay caaridka inuu tilmaantaas ku siinayo oo kuleeyahay adigana aad markaasii barnaamij isticmaalaysid ama caabidahay oo xanuunadii waxa ay jirin xataa aad is ogeyn xataa laakiin aad arkaysid yacni way tilmaamaysaa tilmaanta labaad waxay tahay waxaad aragtay adigoo ku dhex jira qol aan meel looga bax lahayn qol bila albaaba yacni qol baad ku dhex jirtaa meel aad ka baxaysid mama lahanba daaqad male albaab male meel aad ka baxdid male waa isku dayaysaa yacni dhibka adiga ma ahaanee shaydaanka ama caaridka ama khaadimu sixirka ee sixirka ilaalinaya ee jirkaagii ku jiray ee dhibaatada kugu hayay asiga aa gubanahay asiga dhibaatoonahay asiga ayaa weerarka ku socda meeluu ka baxana male caaridkaas ayaa dhibaatada gaartay marka hadaa aragto adigoo qol aan meel laga bax lahayn waxay tilmaamaysaa in shaydaankii ama caaridkii ama khaadima sixirkii uu rabo inuu jirkaada ka baxo laakiin uusan aboodayn midda saddexaad waxay tahay riyada kale macnaha mar walba oo aad rabtid inaad carirtid ama aad ka baxsatid magaalada ama guriga ama yacni shaqsi ku eryanaya ama xayawaan ku eryanaya haddana aadan ka baxsan karin oo lagu qabanayo ama riyada ay dhammaanayso yacni waxa waaye mar walba waxaad arkaysaa iyadoo lagu daba socdo lagu eryanayo aadan dhaqaaqi karin ama waxaa rabtaa inaad guri ka baxdid ood carartid ma carari kartid waxaa rabtaa inaad markaasi qolkii ka baxsatid ma ka baxsan kartid waxaa rabtaa in shaqsi ku eryanaya aad ka baxsatid kama baxsan karta xayawaankii yacni ayu shay yacni waa lagu qabanayaa ama riyada dhammaanayso taasna waxay tilmaan cad u tahay in caaridka ama shaydaanka jirkaa ku jira uu rabo inuu baxo laakiin uusan bixi karin riyada afraad waxay tahay haddaa aragto adigoo maxbuusa mar walba waxaa arkaysa adoo xabsi ku jira way kugu soo noqonaysaa adoo xabsi ku jira xabsiga inta badan markii riya caadi laga tago haddaa xanuunsan tahay ama aad ruqiyo wadid ama adkaar akhrinaysid yacni waxay ka dhigan tahay caaridkii ama shaydaankii jirkaada ku jiray inuusan lahayn meel uu ka baxo laakiin uu rabo inuu baxo riyada kale ee shanaad waxay tahay waxaad arkaysaa qof bini aadana ama xayawaan oo xirxiran yacni qof xirana arkaysaa ama xayawaan xiran aad arkaysaa sida eyga oo kale ama shaqsi gacmaha ka xiran ama shimbiro oo markaasi buulkood ama qolkoodii ku xiran yacni waxaad arkaysaa dad xirxiran ama xayawaan xiran oo aan bixi karin ama xorriyad aan lahayn iyadana way tilmaamaysaa tan kale oo ugu dambaysa waxay tahay oo lixaad yacni jirkaaga waxaad arkaysaa intaa hurdaysid oo kale ama adiga oo soo jeeda xataa mararka qaarkood jirkaaga jirraxa iyo kiyaris yartajic yacni jirkaaga gagagag uu leeyahay sida qof gudaha ka soo gargaraacay oo kale qof raba inuu yacni albaabka soo furo oo kale ama albaabka laga furo rabo oo kale yacni irtijaacuu samaynaya khadi buu samaynaya jirkaaga markaa hurdaysida ugu badan markaa soo jeeda marar qaarkood taana waxay calaamado cad u tahay in yacni caaridkii ama shaydaankii ama saaxirkii jinka ahaa ee sixirka ilaalinayay uu jirkaada ku dhibtooday uu rabo inuu ka baxo marka inuu saas noqdo waxaa keenayso yacni adiga adkaar badan akhrinaya qur-aan badan akhrinaya salliga nabi maxamed badinaya ama markaasi ruqiyo sharciya oo munadama oo hagaagsan oo saxa ayaad haysaa sii wad insha allah ilow ka dhimanaya aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum